warberiyaan heshiin doonaayoon isgacam qaadi doonaaye xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin waataan iri maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa huba waqooyiga soomaaliya ama gobolada waqooyi ee soomaaliya mushkilad gaamurtay oo soddon iyo dhowr sano maahna afartan sano iyo jarja soo jirto dowlada intaanay naga burburin xataa jirta ayey ahay wax badanna waa laisku soo dayey welina waa isku sii dayeynaayo kama quusanayn adii allaraa tuulis badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa anaan isticmaalayna kuwa publica dadka l wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intba ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyayo aan isticmaalanu ka mid yahay laakiin waxaa rabaa inaan ku sheego a i oo mushkilada waqooyiga soomaaliy ama al tuol oo mushkilada waqooyiga soomaalia o dhan hal mar xali kara ma jiro ergey waan magacownay odayaasha dhaqankana waa dirnay odayaasha dhaqanka waxay tageen muxuu ahay magaalada laascaano waxay soo mareen puntland haddana caawa aan inta fadhinaaya waxay joogaan hargeysa ayay joogaan waxaan rabnaa geel duday dhexdiisa waxala lagama qabto ayaa soomaalidu ku maamaahi jirtay meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo maxaan ku ihahdaa fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa brioritiga koowaadnoo ah in colaadda horta sool iyo sanaag ka socoto in la joojiyo magaalada claascaano iyo degaankaas colaada ka socoto in la joojiyo dhiigga daadanayo uu istaago ka bacdina laga la wada hadno laakiin iridda kale ee somalilan maamulkeedii in lala had waa maamul jiro oo meel taagane in ayagana muxuu ahay albaabkaasna uu furnaado weli waa furan tahay mustawe hoose ayuu hadalku u socdaa weli ma imaan in mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay oda iobilow waayo hawshaasoo dhan laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogeynaa si aan u helno midnimadii soomaaliya dadka laascaana degan dowladda soomaaliya waxay u haysaa symbathy gaar ah maadaama calankii soomaaliya ina ay wataan midnimadiina ay ku doodayaan waana muujinay oo nabad ina adhiigumeesha ka istaago gargaar haddii la samaynaya waan la samaynay haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karin o dhan waa ka qabannay welina waa waa soconnaa inta muuqato waa intaas wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbala na waa jiraan marka walaalahaas gobolada waqooyi deganoo dhan in ay dhammaantood dowladda somimidnimada soomaaliya wada aqbalaan kawida mid noqdaanaan rabnaa laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa waana u tixgelinaynaa waana u muuqanaa gobollada sorri sanaag emowqifka ay taagan yihiin hadda ka horena waan sheegnay biasmiil wayar waxyar xalxalka ah wa waa lagama tegayo waa wax weyn waanan qaadanaynaa dadkaasi mar walba laakiin waxaan ballanqaadnay horey haddana uga shaqaynaynaa dadkaasi waxaanay raalli ka ahyn inaan lagu khasbi karin waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa uun soconaya marka dambana ay u soo aayeysaa laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisana waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan maalintii dagaalku bilowdayna warberriyaan heshiin doonnaayoon isgacam qaadi doonnaaye xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin waataan iri maantana meeshiyaan qabaa in la heshiinaya waa huba soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynayaa dadka reer soon iyo sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxayaa iyo koostiga dhiigga ay ku baxayaa in la yareeyo marka wadahadalkan dhiirigelinaa odayaalaan dirnay maalinta dambena dhallinyaradaan in badan oo kamid ahaan diri doonnaa insha allahu hawsha waa socotaa waana rajaynaynaa guul hawshaas howl qadiyad aada u weyn waaye degdeg siiyo biri iyo labo iyo bil iyo labo looga caano dhaliyama ah waa mahadsantiid